daradu ka jirtay la isdulmayo ayaan ka hadla. Maanta waxaan ka hadlayaa Jabuuti. Jabuuti waxaa qabsaday oo ku dul degay qolo invaders la yiraahdo. Invaders waxa weeyaan dad degan dul degay oo ilihii dhaqaalaha markaaba ataagay, sidii gofaraha meeshii dufanlaba ka soo jeestay oo dadkii kale ay engegeen. Invaders baa la yidhaahdaa. Waxaa la mid ah bahalka la yidhaahdo cat family. Invaders cat family wuxuu ka kooban yahay libaaxa, jiitaha, tigerka, leobardka, dhammaan qabiilkaasoo dhan waxay cunayaan, waxay ka ataagaan hunguriga, halkaas ka ataagaan oo ka horreeya si ay waxaan u dilaan oo cunaan, meel kale ma taabtaan. Marka Jabuuti waxaa yimiday koox invaders oona dalka deganayn, oo dalkani markii u xoroobayna shaadirlayaal ahaa oo shaadir sitay oo dadka basaasay. Kooxdaasi waxay ataagaysaa meeshii dhaqaale jiro, waa invaders. Si ay halkan u joogaan oo ugu noolaadaan, waa inay dhaqaalaha ay la wareegaan, waa inay dadka dalka maamula ee iyaga keenay qoladanida waa la keenay, marka iyaga la joogaan sacabkay u tumayaan oo way u qoslayaan. Markay arkaan kuwa way qoslayaan oo way ammaanayaan. Markay dadka ordinariga ahee waddanka degan arkaanna, way u libaaxayn oo dashaaruba leh ayay iska dhigayaan. Waa double face, laba wajilayn ayay samaynayaan. Maalin dhowd waxaa arkayna Ismaaciil Umar Geelo meel ka hadlayay, markii uu boorka ka hadlayay arrimaha boorka, dadkan daba joogay waa invaderskan sheegay, hadduu qufco amba uu riraxayoodo sacabkay tumayaan. Waa dumar ka yimiday carabsiyo iyo gabiidi wey, dadka halkaa ka yimiday wey, dhammaan dadka reerka qabiilka Isaaqa la yidhaahdo wada invaders maaha. Dad markii xornimada aan doonayna na garab joogsaday way jiraan. Reerka garxaajiska la yidhaah ciidangale iyo habar yoonis waana garab joogsadeen, oo victim keedii bay leeyihiin oo Cabdiraxmaan Candhoola ka mid ah oo labada indhood ku waayay, Maxamed Rashiid baa ka mid ah oo habar yoonis ah oon ilaa maanta meel ku dhintay aan lahayn, oo la socday ninkii la odhan jiray Maxamuud Xarbi Faarax, Allah u naxariiste. Marka dalkii invaders baa qabsaday, marka invaderska naguma soo daadane, dal baa keenay, dad baa keenay oo u fududeeyey oo naasnuujiyey oo u fududeeyey inay dhaqaalaha meel walba qabsadaan waddanka, meeshii dhaqaale jiraba ay qabsadaan. Rag baa u fududeeyey oo keenay meesha. Waxaa jira qolo la yidhaah mucaarid oo Jabuuti joogta. Mucaarid baa la yidhaahdaa, mucaarid baan ha yidhaahdaa, iyagaa sidaa magaca sheegta. Mucaaridkaasi waxay sheegaan meeshii gidaafadi ka dhacda ama meeshii gatow ayay soo sawiraan, inay waddan walba gato buu leeyahay, Maraykanku leeyahay, waddankana jooga waleey, meel walba gato biyuhu socdaan waa jira. Meelaha gatoga ayay soo sawiraan kamaraday sitaan, iyagoo waddanka unbay ceebtiisa, ceebta waddanka ayay dunida tusaan, ceebta dunida, ceebta dalka unbay dunida iyagu tusaan. Laakiin dalkan wareegay kama hadlaan, dalkan lagu kala tegay kama hadlaan, oo ma yidhaahdaan dalkan xaggee loo wadaa. Wasaaradaha ugu dhaqaalaha badan ree Hargeysaale, reer Gabiile baa iska leh. Wasaaradda caafimaadka maxay waxbarashada ugu dhaqaala badan iyagaa leh. Wasaaradda guryaha iyagaa leh. Wixii kale dhaqaalaha kale iskaba dhaaf iyago, cadad iyo xisaabtoona ma leh. Maaliyadda, qorshaha, balaaninga dhaqaalaha, wax walba iyaga haya, taa iyaga haya. Dalkaasi macadaalika iyagoo sidaasa, dalkan ma jecla, dadka ku noolna ma jecla. waxaan tusaale idiin siinayaa inaad tiirada waxbarashada laga siiyey Jabuuti ee magaca Jabuuti ku tagtay jaamacadda Cayn Shams ee lacagta ah. Markii la weydiiyey lana Jabuuti qabaailka ku nool waayo, Ciise kumaan noolay tiri, waxaa ku nool bay tiri Isaaq iyo Gadabursi iyo Cafar. Way ka saartay meesha gebigoodaba kuwii soo siiyey, baasaboorka siiyey, ee lacagta siiyey, ee dhaqaalaha siiyey, way ka saartay. Waxay ku tusaysaa xumaanta meesha taalla, sida loo qabo arrinka annaga, yacni dadkaasi waxaa noogu jira ayaa qalbigeeda ka arkayna oo wada sidaa u dhammaan. Dadkan markaa labada weji nagula noola ee labada weji nagula shaqaysanaya waa invaders, waa dal duulimaad ku yimid dalkeenni, waa ayaxa. Ayaxuna wuxuu ku dul degaa meesha ay taallo cuntadu, ayuu ku degaa ayax baa markaa nagu degay. Markaa iyaa keenay ayaxani, dowladdana u fududeysay sistamkan meesha ka jira ayaa u fududeeyey inay intaas oo dhaqaalaha ka helaan bishii
oo mishaarka dalka dhaqaalaha soo gala haaf iyagu mishaar ama mashaariic u qaataan waxaa fududeeyey sistemka jabuuti ka taliya. Anigu 2000 dadkii dowladda Soomaaliya dhisaya baan ahaa, wafdi baan ahaa, waxaan ka tagay Yurub, waxaan tagay Jabuuti. Hooyadeedu Cali Sabiix joogtaan u tagay. Waxaan arkay rag dhagax guraya ayaan arkay. Raggii baan u tagoon dhagax aanad guraysaan maxay tahay markaas ay dhawaan la iibiyaa niman kale leh, laba nin oo halka habara walaal halka fadhiga. Kuwana dhagaxda iibiya. Kontaraag bay ku soo qaateen. Waxaan ka dhigay dhagaxdan idinka maadaad iibisaan idan idinkaaba guraya raggani ma gurayaane. Haddaad iibisaan ka warrama dalkiinni baad joogtahay. Waxay dhahdeen may iyaga ninkana raggana kontaraag la soo siiyo waxa Cali Sabiix magaalada sheegay. Rag saaqo habara walaal ayaa kontaraag la soo siiyo Ciise Muuse. Ayaa kontaraag la siiyo halkaaf jooga. marka waa proletariatki yani waa dadkii dhigmiiratada ah sistamka u shaqeynaya dadkan shaqeynayaana lacag fiican ma qaadanayaan iyaguna waa dhigmiirato tuun bay ku cabayaan dhaqaalahooda waxa isticmaalayaan waa awoodi dadka proletariatka ay shaqeynaya ayaa iyagu nuugayaan dawladdiina waxay siisay marka waxay u ogolaatay waa naas nuujin marka waxa tusaale waxaan u soo qaatay laakiin boqolaal caynka ayaa jira marka dadkii iyo dalkiiba wuu engegay dadkii qolfoof bay noqdeen iskali tan bay noqdeen way ka muuqataa daranyada meesha ka jirta professor Samatar baan dhageysanayo la Hargeysa markaan dadkii eegay waxa uu ekaayay filinkii sida uu isagu sheegay filinkii oran jiray back to future ninkii daawaday waa daawaday back to future ee dadku falfal xumaayeen marka Jabuuti waa back to future invaderiska ku soo duulana macal bay yeesheen oo way naaxeen oo baawurta ugu waaweyn bay wataan kuwan mucaaradkana kama hadlaan oran maayaan dalkii waa lala wareeg cafarna warkeeda badaa idan dalkan cafari way nala leedahay oo waa dal naga dhexeeya laakiin gacan qalada dalkii hadduu galay inay ka hadlaan dee xaq bay u leeyihiin cafarta oo dalkooda ka hadlaan oo meeshan waxa ka socda ay ka hadlaan oo meel kasta oo dhaqaale jiraba waa la qabsaday xataa madaxtooyadii baa la joogaa dee markaa in loo gurmado soo sax maaha Jabuuti in waxani wax laga qaban karaa iyo waqtiga laga qaban lahaa way joogtaa nidaamkani meesha sistemka meeshan ka jiraay isaga ayaa dadkani keenay waxaa laga rabaa sistemkani inay wax ka qabtaan meeshan waxaan ka jira cadaalad daradan ka jira muqoonintan ka jirta boobkan ka jirta cadaalad daradan jirta xoolahan dadkan wuxoodii la dhacay ee waliba abaal looguma qabo haba yaraatay wax abaal lagu qabo ma jirtee waa waxaad arkaysaana maalin walba waa la caaya Jabuuti iyo Ciise iyo Ismaaciil Bargella la caaya maalin walba oo xalay wada habeen rooyalka Faisal ayaa ay tamaayo darkiisay oo laa Jabuuti oo burburineyna kuwa weyde marka kuwan Jabuutina invaderiska ee degay ee haysta ee dalkaygii la wareegay marka waxaan ku qasbanahay inaan markan hadlaynaba ka hadalo dadka u sheegno oo dadkii deegaanka u sheegno oo u sheegno dalkooda in lala wareegay oo wixii intaa ka dambana haday sii daawadaan ay tahay duqonimo ama naifnimo oo mar haddii dawladdii dadkan iyadu keentay oo dadkii uu ku fasaxday oo meel kasta oo dhaqaale ka jiraba iyagii ay qabsadeen oo meel walba sidii gofanaha ay ka soo laadlaadaan meel walba ay ka laadlaadaan oo sidii baashi quraantan macaan jecesha ay ku ururaan meeshii dufan laba ku ururaan iska keenaan gabiil iyo Hargeysa ka yimaadaan sida boorka tusaale waxaa boorkani shidaalka ayaa ka iyaa tusaale u ah cid kale ma joogto wasaaradda waxbarashada tusaale u ah maxkamadihi baa tusaale u ah waa dufan jecel baa qabsatay dalkii waa dufan jecel way istaba socdaan iyagii baa istaba socda waa reer qura waa istaba socda isnaas nuujinay dowladdina markay aragto ama madaxdi wadanka markay arkaana way qoslayaano way u sacabeynayaano way amaanayaan dadkii kalena waji kale ayay kula dhaqmayaan oo lama qadayn karaayo one day lama qadayn karays geeskay ku galnayaan antisemitism geesk way ku riixayaan geeskay ku galnayaan marka dalkan in loo gurmado waajib weeye Soomaaliyo gurmato oo nala aragto dhibaatadan arkayno oo ay ka hadlaan baa ka codsanaya Soomaali meel kasta dunida joogaanba dhibaatadan meesha taala inay nala arkaan baa jecelahay.